shil jaraa'id oo ay maanta si wada jir ah u qabteen gudoomiyaha shirkadda Border Emiles oo ay weheliyaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan shirkaddaasi ayaa waxa uu ka warbixiyay xilliga ay bilaabmayso dhismaha warshadda Border Emiles ee daqiiqda. Warshaddaasi oo laga hirgelin doono Soomaaliland ayaa waxa uu yidhi gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waxay ogeysiinaysaa uguna bishaaraynaysaa saamilayda in dhismihii shirkaddu uu bilaabmi doono bishan tobnaad ee inagu soo wajahan ee labada way ka hadheen. Taasi waxaa lagu go'aamiyey fadhigii ugu dambeeyey ee guddiga maamulka iyo madaxdeedu u fadhiisteen oo wax ka midi ay halkan igala joogto oo ah Cali Xaaji Maxamed Siraad iyo Mustafa Ibraahim. Taasi runtii waa guul weyn, waxaana tusaysaa wax wada lahaanshuhu, wada tashiga iyo saami qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya ee inoo ahaa taariikh ee ganacsiga lagu kobcinayay weli inuu nool yahay. Mida kale, waxaan xaggan ka mahadinayaa wakiilada Border Emiles ee jooga dunida dacaladooda oo mid walba uu ku qabtay munaasibad soo bandhiga oo shirkadda ah kuna qancinayo qoomiyadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin warshad daqiiqi maanta inaanay ka jirin waddanka gudihiisa oo hal gadbadood soo saarta. Marka geedi socodkan aan halkan ku haynay muddo hal sano ii wuxuu tusayaa ummadda in hanti intaa leeg ay dhexdeenna taallo oo haddii la is-aamino wax walba la hirgelin karayo. Waxaanu aragnay sugnaanta cuntada dalka horta inay muhiim tahay. Waddamada jaarkeena markii aan eegnay waxay leeyihiin 231 warshadood oo daqiiq soo saara, inagu mid keliya ma lihin. Laynagama caqli badna, laynagama aqoon badna, dhulka cimiladeedu waa isku wada mid. Marka maadaama xirfaddii iyo wax walba aanu hayno oo waxa keliya loo baahan yahay ay maal tahay, maalkiina ummadda dhex yaallo, ayaanu ku qaadnay olole ah in dadka quwaddooda la tuso lana sugi karo tayada cuntada iyo qiimo wanaagsanba. Mashruuca Border Emiles waxaan u bixinay soo rogaal celiskii dalka. Marka maaha horta wax cusub oo iminka la bilaabayo. 40 sano ka hor ummadeenu way isku filaayeen oo sareen fara badan bay soo saari jireen, warshada way lahaayeen. Marka run ahaantii dib uun baanu u noqonay, tii uun baananu dib u soo bilaabayna. Sida oo kale, isaguna waxa halkaasi ka hadlay maareeyaha maalgashiga Mustafa Ibraahim Aadan, isaga oo ka warbixiyey shuruudaha laga rabo qofka doonaya inuu ka mid noqdo saamilayda shirkadda Border Emiles. Waxauna yidhi dadka saamiyey qaybsiga shirkaddu in shares loo soo bandhigo ay ka kooban tahay inta ay lagu lahaan doono warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Saamigiiba waa $250. Waxa ugu yaraan la iibsan karaa 2500, taasina waxaanu samaynay si muxuu ahaa qofka dee hantida badan haysta ka aan haysan iyo ka u dhexeeyaaba intaba inay u furan tahay inay kasoo qayb galaan. Nidaamka aan u bandhignay dadku inay kasoo qayb galaan waxa weeyaan in haddii waddanka gudihiisa joogaan ay xafiiska Mansoor dabaqa 3aad ay yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan, haddii ayna karayn inay website ka galaan oo borderemiles.com amba telefoon ay noo soo diraan, dabadeedna toddobaad gudahood ay lacagtii soo shabaan, dabadeedna la siiyo muxuu ahaa shahaadadii caddaynaysa inay maal shirkadda ay ku leeyihiin. Nidaamku waa sida 24 saacadood gudaheed ayaaba lagu dhamayn karaa, laakiin toddobaad baanu dadka siinaa inay hantidooda ay soo shabaan. Horta shirkaddu xeerosaad bay leedahay oo xeer ilaalinta Soomaaliland yaala. Marka ugu horeysa waxaanu dadka siinaa xeerosaadka iyo nidaamka iyo sharciga shirkadda. Markuu qofku ka dhargo ayuu Soomaal gashanayaa, markaasi shuruuduhu waxa weeyaan in qofku inuu miyir qabo, inuu 18 jir ka weyn yahay, hatuu ka yar yahay qof aabihii hooyadii soo wakiishaa inay la socdaan, iyo lacagtaasi in muxuu ahaa toddobaad gudahood haw ku soo shubo, horteedna ha noo sheega inta saamiye muxuu ahaa haw rabo. Dadka in berigii hore waxa la sameyn jiray inaanu u hayno muxuu ahaa ama aanu kaydino saami, laakiin iminka waanu joojisnay maadaama dadkii ay nagu soo farabateen waxay noqonaysaa qofka ugu horeeya ugu horeysa. Maxamed Jaamac Cumal, warbaahinta SBC Hargeysa.